صاحبتي ايان كودا هاي نينكي يا براوي تلفونك ان او كلاشا كيسان هاي يا انكالي هادابا ايجي ايا اسكويا عاي ميل ادلا ايا سو استاغي محاكو جي مركوري لسا فيديو غبلاو الى يدامات بإذن الله سحب تقالي اه او نبوحيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان اذن سلام دمان صوماليي ميل والبقو الدوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكال فاميلي قعمو فرانييد سافي اي قلبي اذن جعل اصحاب تقاليقو انوغو حيران اصحابي اد اي اد اي اما سنتين سيد قروح دبادن انوغو حيران تينو نوليري قلسين مروال بانان قرب كينا او تاغنتين كمدالاي انا اذن دهو واما سنتين اصحاب تقاليقاه او قروح دبادن sheekada maanta aan idin wado waxa ila soo wadaagtay raxmo raxmo asxaabta qaaliga ah waxay ku dhalatay magaalada tan muqdisho kuna soo kortay kuna soo barbaartay raxmo ayadoo yar ayay gashay wadamada qurbaha ah ee da'deeda 20 sano gaaray calshaan ayaa familkeeda qayb ka mid ah wadeen kadibna wadamada qurbaha ee tagtay wadamada la iga dhe ee tagtay qaasatan dalka mareykanka raxmo waxay tiri mareykanka markii liigay waxbarasho ayaan meeshi ka bilaabay in waxa jirtay gabar aan saaxiib ahayn oo faa'iisa leeyahaydo oo aad ii aad isku fiicneen ee iyadana Soomaaliya joogtay ee mar walba is soo xariirin jirnay xilliga aniga aan baxay Facebook ayaa jiray Facebookana internet cafe-ga ayaa loo tigi jiray oo meel qaas ah ayuu ku jiray oo internetka sida hadda horumarka laga gaaray kama uusan jirin saacad nus saac waxa rabtay 25 daqiiqo ayaa kreesan iyo qofka artistidaas ayaa u la hadlay in mar walba marka isbuuci marka fasaxa leeyahay ana lacag ku dir jiray si ay iyada ii la soo hadasho internetka aan isku la aragna anay iyada alxamdulillaah aad ayaa isku jecleen waxay tiri aniga waxbarashada ilaa ii heer jaamacadeed ah wax ka barnaay mareykanka ma aanan guursanin kadib ayaa waxaa guursaday nin aniga gayaankeyga ah oo asagana isla reer muqdisho ah hadii la xog wareystay aanba ka fogeyn maxaa la dhahayay meesha aniga aan deganin reerihiisa ayaan isbaranay isguursanay reerkeyga iga doontay dadkiisa dhan sideedoo kale asagana soomaaliya ayay jireen oo leen oo qaraabo ah ayuu kusoo baxay qaraabadiisa leen ka dhinayo kusoo baxay asagana qofaa loo bedelay calashaan oo dhintay alxamdulillaah waxay tiri marka aniga wiilkii markaa isbaranay waan isguursanay caruuraan yeeshtay mareykanka iska deganaa ilaahay nolosheyda nolol iska fiican oo iigaga dhigay wiilkana wiil aad u fiican oo daacad ah ayuu ahaa maasha allah ilmuhu ilaahay na siiyey daycareka markii laga reebo aan geyno inta kale anaga haysan jirnay sababta aan gelin waa shaqeynaaye maadaama dadkayga afrika ay jireen oo lagu leeyahay sidii too lacagta ee taala sharciyado kale in laga soo aruuriyo kale mareykana joogtaa maa lacag soo dirtid abdi hebelasaan ee adeer hebelasaan ee ayey hebelayasaan ee ilmo agoon ahasaan calay kul xaal adiga haddaa aad tahay qof qurbaha soo aaday dadka soomaali joogo waxay u maleeyaan in lacagta adiga ay kusoo saaran tahay anagana lacagta saa kusoo shaqeyno ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo sheegtaa waalidkayga xaq ayay ugu leeyihiin hooyay aabe laakiinse waxaa jiro wax kasii badan oo qaraabadaada wax sii weysa lagaaga xinaaqayo saas la ajrigeeda ayaan u shaqeeyaa sababtay shaqada xaajigeyga oo qabto mishaar ahaan anaga weyn ugu filan tahay alxamdulilaah buufis ayaa dadka dhan kuwada dhacay in labada baxaa la rabaa faa'iisa way guursatay iyadane wiil oo abtigii dhalay guursatay caruure u dhashay wiilkana way kala tageen laakiinse waxay tiri guur dambe ma rabi caruurteeda haysanaa laba wiil iyo laba gabdhooday u dhashay guriga hooyadeed ayayna joogtay alxamdulillaah aniga saaxiibtinimo wixii oo karaankeyga ah kama hagrin jirin walow xaajigay iga caawin jiray wax reeraha loosoo diro maadaama asaga lacagtoo ku shaqeeya mishaan ahaan ee iga badneed wa asna reerkiisa sidoo kale laakiinse reerkiisa waa wada shaqaysanayeen oo maanta wax saas ahoo wax uga baahan waalidkii hooyadii aabihii dhaleen ayaa ka jireen aniga halka qaraabo oo dhan liidhahay adaa maqani lacag soo dir alxamdulillaah rabbilcaalamiin waxay tiri markaa ilmihii markay gaareen ilaa iyo shan caruur ah ayaa aniga soomaaliya soo aaday sababta anoo mareykanka joogo ayuu aabahay macaan geeriyooday waxaa geeriyootay walaashay curudaa geeriyootay haddana waxaa geeriyooday walaalkay mid ka mid ah adigtii rabbiya u timid inkastoo walaalkay qarax wada aheed oo la kulmay naxdintaasna aabo oo la dhintay wiilkii oo gogo-ay oo xaaladiis wejiga keliya laga fahmay inuu asagii ahaa ee aabashoogii oo ka qaaday sariir oo la fuulay saasoo u dhintaalay ugu dhahay
aniga naxdina ku joogay saasay tahay ma soo bixi karin ilmihiigana way yaryaraayeen alxamdulilah hooyana way iwaaninaysay ilaysay ilmaha safar hala soo gelin joog aabaha naftiisa ma soo celin kartid walaalkaa naftiisa ma soo celin kartid walaashaa nafteeda soo ma celin kartid marka maadaama shan caruur ah aan haystay uur yarna aan lahaa waxaan go-aansaday inaan hooyo agteeda iska imaado ilmihiigana meesha ku tarbiyeysto maxaa la dhahaaye meesha diinta aan kusoo barto hadhow ayagoo weyn aan lasoo laabto alxamdulilah ilaahay wuu ii suurtageliyey waa imaaday hooyaday gurigeeniyaa kusoo degay qabuurihii yaa iska soo booqday naxdin iyo amakaag ayay ahaayeen walaalahay dhinteen la wiil iyo gabar iyo walaaeen aabahay macaan walaashay ilmee ka tagtay walaalkeena ilmoo ka tagay alxamdulilah ilmihiina hooyaa kursatoo heyso hooyooyinkoodii wiilka walaashay ninka qabina naa kaloo iska guursaday walaashay walaalkay xaaskiisana sidoo kale waa la guursaday keeniya degeneed laakiinse hooyaa diiday ilmaha in laga kaxeeyo waxay tiri aniga qofaa ka fiirsanaya ilmaha anaa heysto ana wixii karaankeyga ah waa kusoo taraaya maadaama hadda go-aan aan soo qaatay inaan soomaaliya soo aada ah xaajigeygana wuxuu dhahay anaa garab kugu siinaayo wax walba oo waalidkaaga aa siinaysay alxamdulilah waxay tiri soomaaliyaa imaaday waa iska joogay xaaladeydu waa iska fiicneed ilmahayga dugsiyaa kala geystay alxamdulilah markaa 7 bilood aan gaaray ayuu ugu dhahay xaajiga caruurtana soo kaxeey inta imaaw waa dhalay haddana waa laabanaysaa toosaa kuu dejinayaa halkaasiiti sidii aa ku ballanay anoo 7 bilood ah oo uur ah ayaa haddana safarkeygii soo galay calooshiida laakiin 7 bilood looma malaynaynin alxamdulilah caadi u yareed ilmaha keliya iiga jireen maraykan aa kusoo laabtay xoogaa haddaan joogaba waa aan dhalay alxamdulilah ilaahay 4 indhood oo nabadoo iga dhigay cunugeygii 6aadaan dhalay waxay tiri ma shaqaynaynin ayuu tuu xaajigu ku jiro soo go-daan soo qaatay cunugii ayaa meesha kusoo hayay ilaa xaalad waxaa jirtay ilmaha lala soo safri karo oo lagu ogol yahay iyo xaalad aan lala soo safri karin ilaa uu ka gaaro xaaladda lala soo safri karo kabacdina waa soo safarnay aniga iyo ilmahaygii xaajigu woona soo raacay woona soo waday wuxuuna keenay magaalada muqdisho wuxuu joogay 25 maalmood ayuu joogay oo asagana qaraaba salaan riyarihiisaa deganaayeen soo u baxay asaga hal mar oo soo laabtay intaa aniga ilmaha dhadharay kadib sooma oosan laabanin anoo 2 cunug heystoo soo laabtay kadib sooma laabanin hooyadiisaa joogtay xamar aabihiisaa joogay walaalihiisaa joogeen wixii baxay mooyaane inta kale xamaray ku sugnaayeen alxamdulilah nolosheena waxay saas ahaataba 25 maalmood way u dhamaatay saaxiibadii faa-isaa waa isyaqaanin waa isbaray aniga maraykankii oo ku laabtay ani hooyaday macaan aan jeclaystay inaan ceeshka la cuno bakeeriga biyaha ee cabtana aan la cabo ayaa go-aan ku gaaray indhaxumo kale waxaan dhahay hooyo anoo maqan mise anigiio meel kale ku dhinto hooyada haddaa agteeda ku dhimatidna hooyada kugu samirta islahay hadday hooyo agtaada ku dhimatan aadna ku samir saasaa go-aan ku gaaray xaajigana waxaan go-aan ku gaarnay ilmaha inaan inta ku korsano gurina aan gadano intii aan ordaynay nus boos wax ahaan gadanay nuskaas marka lacagta aan ku dhisan laheen haddana inuu asagiina soo biilo adduunyo badanaa adiga sugeyso alxamdulilah gaariga ani maraykanka ku lahaay oo garay maraykanka aa ku wadanaya la ii soo iibiyey lacagtiisa la ii soo dhigay guriga aas-aaskiisii xoogaa fiican noo noqotay alxamdulilah laakiinse gurigaas inaan degay igamaba heysee hooyaday macaanaan rabaa inaan la deganaado gurigan oo xasuuso badan inoo leh walaalaheena wax saas oo hadda guriga jooga ma lahayn gabdhay ilan ishta 2 ahaa jirta labadana magaaladii 2 dhinac kala deganaayeen alxamdulilah laakiinse hooyo way kabaryaayeen mid way shaqaysaa subaxii intay shaqada aadinay hooyo uu imaan jirtay midna sidoo kale galbiyii uu imaan jirtay oo saasay u buuqan jireen guriga wax qaraabo ahelo ku noolaayeen iyo ilmaha walaalaheega ee dhaleen walaashaydii weyneed iyo walaalkee ee dhalay ayaa guriga ku nool iyo shaqaalo oo hooyo caawiyaan oo keliya waxay tiri sidiisaa u ahayd oo meesha iskaga joogay xaajigii wuu imaadaa sanadkiiba mar 2 biloodoo joogaa 2daas bilood kabacdina waa oo laabtaa 2daas bilood bil kamid ah ayaan leeyahay bis aniga bisha kale waxaa iskale ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa sababta hal bil 3 maalmood haduu aniga nala seexdo nala joogo bisha kaleeta fasax waaye habeenkii uu doono nala soo seexdaa hooyadiis aad aabihiis aad walaalaha aad asxaabuu leeyahay qaraabuu leeyahay gobolada ilmaha wuxuu wadi kara xitaa wuu wataa anigana kama xumi aad ayaana iskugu faraxsaneen kadib waxaa dhacday hooyaday inay ku taraaraxday qub moos oo meel yaala ilmaha makula tashanayaan ay tiri waxay iska tuurayaan hooyadan iyadoo filanaynin ayay qubka ku taraaraxday hooyo lugta u laabmatay lugta waxay ka jabtay kalabarka lugta markii jilibkana ka hoose ee cagtana kasoo kore ayay ka jabtay hooya waxay tiri isbitaal la galay
in habeenkii waxa la siixanayeen gabdhaha aniga ila dhashay aniga maalintii aan soo joogay ilmihiigana waxa uga tagay tirifaaisa ee saaxiibadeeda qaaliga ah haajiga ma joogin waa maqnaay wixii qarash oo anaga nagu baxayo ayuu asagane naga saacidi jiray sidiisa oo aheyd gurigeena ayaan dhisanay nuska ahaa guriga ka dhisanay oo yar ee waan kireysanay ee dhul kale to shirka ahaa jiray asigii asxaabtiisa dhulo bilaabay ninka inuu xamar ka sameesto walaalkiisa dalaal ahaa dhulki markii lacag fulan waa la sii gataa dhul kale lagu sii gadaa calaay kul xaal daarussalaam deegaan kala dhahayo ayuu guri nooga gaday guri aad u qurux badan waana loogu dhisay wuxuu idhahay hooyada adiga ilmaha eedada u tahay ilmaha habeerta u tahay baxa daarussalaam magaalo waaye isbitaalay leedahay waxbarashay leedahay halkaasaa degaysiin anigana waxaan dhahay waayahay hooyana keen magaaladan buuqeedii subaxankeeda aan ka baxne hooyana way iga yeeshay hooyo waxa kaloo ee aada u soo jiita ayaa waxay ahayd daarussalaam hooyada way iska lugeyn jirtay waa baxee goofofka ma aragtay gadaale ee aadaysa waa iska soo lagu baxsane caana geel oo fresh ee way soo laabane haddana maasha allah hooyo waxay tiri 95% way ii caafimaaday markaa aniga daarussalaam u guuray caanaheedaas iska soo cabtaa anaga intaan dirmo qaadano xaafadeen waxay tiri meesha deegaanka ugu badan yahay ma aheen intaan dirmo qaadana goofofka islaameed iska soo dhigana iskaga soo cilmihii iskaga soo ciyaaraan meeshaan iska soo laabana ay tiri markii iskool iyo dugsi toona u jirin nolol aada u fiicanay aheyd asagii waa yimid marka oo xamar ayuu imaaday sheekadan dalaalnimada ah dhululka lacagta la sii saaranayo ayaa wax weyn laga fahansiiyey sababta Mareykanka mar taraagoo waday mar shirkado u shaqeeyey marba meeluu kasoo shaqeeyey si nolosheena u kaafiyo oo nolosheena ugu soo halgamo hadda lacagihii asaga uu soo dirsanayay walaalkiis dhulka ugu sii gadaayey lacagay sii dhashay ayaa anaga guri intana loogu boosna loogu gadaa filana looga dhisay alxamdulilaah lacag walbo marka uu helo biilkeen wuxuu iska noqda buuq biil qiyaasan oo wuxuu idhahay abba anii ilmihii marabo inaan isiluuno waxaan rabaa soomaaliya inaan soo degno waxaan rabaa inaan saas yeelno waxaan inaan isla korino inaan kale idhowno ma rabi intaas isku dabar inta kaleeto meelaanu sii gelinaa adiga wixii markaas biil ahaan igu filno isoo diri jiray dhacdhacdaa weydiisidoo kale wuxuu isdhihi jiray markaa tookadan faa'iido dhululka waa la gadaayaa ayaan ku siinaa anigana waxay tiri waa iskaga qanacsanay wixiiga alxamdulilah wax dhibaato ah kuma aan qabinay tiri bas ninkan dhululkiyaa ilaahay u kala kiciyey guryo caadiyaa la gadanaa mar oo goof ahayn wixiiyaa ilaahay haw u sii tiri u kala kacday waa soo guuri horta waa imaaday wuxuu joogay 5 bilood haddana wuu laabtay Mareykanka u laabtay waxaa guriga lasoo dhigaa intaasoo sabar loogu ala keena uu laleeyahay asaa leh magacyadana waa aqaanaa haddaa akhriyo asaa iskale waa sax wixii waa la sii gadaa lacagaa sii fuuleyso dhulka oo laga faa'iideysto oo lacag yar laga bixinayo lacagta kale kuusii dul fuuleyso walaalkiisa injineerna wuu yahay dalaal waayo walaalkiisa oo waxaasoo baka taajiray oo maanta ganacsi kale iyo yurub aada iyo Mareykan aada iyo Kanada aada iyo ilmahaaga dirsa iyo mid oo raba malaha wuxuu leeyahy lacag xamar laga sameeye waayo meel kaloo laga sameynayo malaha lacagta adduunka dhan xamaray taalaa xamaray maxaa kaasi ahaan leeyahay tiri yaa xamaray masaakiin badanidaa oo waxba aanan haysanin ducufo badanidaa oo guri ee laheyn ku jiraan ee guri aysan laheyn iska degan booshashka masaakiinta haddana maal badanaa meel walba guri lee laga dhisaahay tiri xamar inta guriyaa laga taaga inta dabaq lee laga dhiso inta wax lee laga dhisooya dadka qaarna wax ma haystaan dadka qaarna hay waa dhaafeenay tiri an waxyaabahaas dhanaa la yaabanahay wixii tiri ninkii markaan waa soo guuray xamar uu soo degay jig xamar oo soo degay wixii tiri markuu xamar soo degay dalasheekada dalaalkiisi oo iska wataa habeenkii sida caadada guriga usoo hoydaa maalintii wuu baxaa wixii tiri walaashay saaxiibaday faa'iisa waa ii imaadaa marmarka qaar gurigeena ugu soo booqataa maanta camal anaa bakaare soo aaday tiri ayagana bakaare afka hore xaafada hore aniga aan deganaan jirnay gurigaa sooyaday aabaha iskale waa dhisnay ijaaraa dejinay lacag aada u badan xitaana loo joogaa balse waa dhaxal anaga maku dhaxaltami karno mana rabna inaa iskagadna xasuusuu nuu yahay lacagtaasa waxay tiri markaa qaadana waa kala qeybsanaa inta ilmoodo ila dhalatay lacagta waa kala googoosanaynaa tiri ee hooyo lacag fiicanaa lagu degayahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wixii tiri bakaare soo aaday xaajigiigi waa joogaa Mareykan dambe uma socday uu dhahay xamarteyda allah ugu deeqo ilmihiiga dhinaciiga ka korsanaahe waxaa sameeyey marka
guriga waxa imaaday saaxiibtay meeshaan duhur ku dukaday daru salaam ka imaaday meeshaan duhur ku dukaday waxa ku dhahay baatiyaal iyo waxa saaraba inaan soo jirto iyo waxyaabo iga dhimana guriga aan rabaa inaan u soo iibsado waxa ku balanay wa asraaceena isla markaas mar u dhaw ayaa la furay saaxiibtay cudada waxay u dhamaatay dhowr maalmood ka hor cudadii saddexaad ay u dhamaatay inay isqod basireysteen ninkina waa isfahmi waayeen wayna kala tageen guriga ay degan tahay waa kiro 200 musqul iyo jikada degan tahay ilmaha ay ku haysataa maasha Allah tabaarakala aniga saaxiibtinimo waxa u awooda waasiya ayadana guriga waxay ku gadataa waxyaabaha ay wareerin dhaw oo lay kala gudgado oo delivery-ga dadka ay u kala geeyeenayso ay ku gadataa alxamdulillaah marka waxay tiri maashi aan sheeko ku bilaawnaanay iyada waa sheekaysanay saa u sheekaysanin oo ninkaaga naag ilaahay makaa tusay tiri meeshaan naaga hor waa mugtahay warkan naag maribiyaan dhahay lacag oo usoo jeestay lacag keliya in oo tabca mooyaane wax kale oo rabo malaha nin baasaboor maraykan haysto oo diida maraykan inuu u laabto oo afrika inuu lacag ku tabca rabo ilmana ku korsada rabo waa waxaan iska dhaadhiciyey soo yeelahaa ku dhahay naag kale ma barbiyo mana uu cuntameyse bes baa yahay waxay tiri ma tijaabinaa waa yihi abbaayoo tijaabi hadduu kula hadlaa tijaabi nambarkaaga ma haystaa adiga mayay tiri waagi uu imaan jiray xaafadaana isbaranay aqoon kalena isku malihiin kadibna isma arkin ana maraadsanin kuma dhidhicin asna ima soo raadsanin oo iguma soo dhidhicinen nin iimaan qab waaye aan barweeyo hay waa yahay laga yaabay lambarkiiga shanta inuu yaqaano lambar kalaa haystaa oo sir ah kaasaan kabacaa hay kabacaan ay tiri lambarka sirtoo ayada ee haysatataa ani ma aqaanay tiri wuxuu yahay weligeedna igama soo bicin mana aqaanin ha lambarkan ee leedahay amuu yaqaanaa keliya aqaanaa laga yaabay xitaa inay hore isku yaqaaneen laakiinse maalinta istijaabi ayaan ku dhahay telefoonkii kabacday dirirrik waa laga qaban waayey cabaara lagu dhegeystay waa laga qaban waayey anagoo bakaar dhexmarayna aa lagu soo celiyey marka ha asalaamu calaykum waa mashquulsanaa telefoonka seelintii u saarnaa yaa waayaa la dhahay aboowe aniga waaye adigane gabar adiga ku jecel waa ma igu ciyaareysaa maya ma kugu ciyaaraya walaa waa ku jeclaay maxaa lahay waa kaa helay intay ugu aragtay ay jeclaatid ay aragtid ma xumee intay ugu aragtay oo jecelkan goorma ii qaaday ma dabeelaa tahay oo dhahay adiga soo ma ihid wiil maraykan ka imaaday kadibne yaa kuu sheegay warkaasiiti xaas maa leedahay mise war xaasi caruur anahay oo guri buuxaan ahaye naagihi waa qaldantaha umalayna qof kale ugu soo qalade maca salaam uu dhah telefoonku ku dambiyey markaasa dhahaye maxaa umalayneysay inuu kula hadlaay inuu hadal kula sii bugbadahay inuu oo waa kura baa ku dhahaayo inuu tixsi camal dhacdhacaay maa umalayneysay ninkeyga wuu iska adag yahay indha aan ahayn malihi naagta koowaad naagta labaad naagta saddexaad tan afaraad ani le waay maxaa ii malaysaa fardoosoy kii anii arki waaye yoo kaloo arkaa faa-izoy kii anii arki waaye yaa kaloo arkaa adduunya wixii tiri isku soo qasay wixii tiri suuqeygiyaan gal waa soo adeegtay lacagtaaga go-da waa wacda xaaji intaas saara dhirrig waa la ii soo geliyay wixii tiri mootadan jabiya kusoo dhahay daarusalaama usoo laabtay daarusalaamtiida usoo laabtay ani iyada sidii leenba ku kala aamusnay tiri oo ninkii ii barwaydii iyo maalintii daadiska lagu daadiyey keliya abaahiyele ninkii waa wacatano waa isku sheegtay waa sheekaysteen dhiidhiinkii arrintii mare waxaan ka ogahay malaha maalin maalmaha ka mid ah oo qur-aan saar aan qabnay waxaa wax kariso oo cunto kariso sababkii iyo waxyaabahaasi aroosyada iyo haddii guri laga dhiganaa waxaa sameyso ayada habariirteed saaxiibtay faa-iza habariirteed ayaa sameyso waxaan ku dhahay faa-iza iisoo hoyo qur-aan saar oo familkan qabnaa dadaa iskugu imaanaa guriga hebelaa dhulul badan u gadmeen wuu duceysan rabaa waxaan soo gadanay 4 neefu ari ah qur-aana reerkan aan la saari rabaa inoo imaaw qofkii kari lahaayna noo keen habartaaleyba waa ogtahay waayahay waxay tiri waa imaaday naagtaan see laysku soo cilaamiyey makase cilaana inta lasoo saartay naagta waa u kala kacday ninkaan lacagta lahay gacanta ku dhigtay kisteeda dhinaceeda ka dhuuqoysaa faleembada ani xagga iiga taagan ayadan dhinacaani kaga taagan tahay ani lixdii cunug mooyaane ilmo kale ma dhalin kaniiniga family baleynaa qaatay caada qalqal iyo waxaasaa ugu dhaceen kadibna anoo dhalinyaro ee dhiigga caadada waaba iska tegay tiri wuu iska go-ay calaa kula xaal waxay tiri lixdeenaasaa ku faraxsanahay 4 wiil ilaba gabdhoodaa haysanaa alxamdulilaah waa ku faraxsanahay laakiinse ninkan tii lacag le aheed oo helaye waxay ka tahay moore ilme ee dhadhal horta hal moore ilme eh
لا العجب كده جسيد واحد ستاي هذا مرة العك يسديد ويقول متاعي أدون كي نبى أروج عندك كويس نينكي مري كان دم ب يمكسو هذا القاعدة كرتيد حتى ها لول ها كان ها غاري غاري أنوسو دقيسو ها لول كساسة هاي ها وحيب لان سمينة وحلال الشيء جورج هدو جو حتى تليفون ولا ملي جاي ناقتي سوى إلهام سي يهبررتي ده قدار تسوق بكارة أو صدره واسوق قدين habeenki ayay noo soo fiiriyeen anuu xasuugay mooto bajaaj iyo laba mooto mid qudaad inta la soo saaray midna ay ku socdaane gaari kala jiidana lagu imaaday alaabtane qaybta dambe ee resesnet ya abuu heelo waa gaari iskale anna ma aqaani ya waa loo wadaa ma faantay ee aqoon saas ee gaariga u malihi laakiin subxii tiri hebala gaariga noo soo diray oo ha ana xal waxaan dhaafay isaasu adeegay sawirtida noo karneeso cuntada ku dhahay ha lambarkayga shanta ka soo baxay way iga qabtay oo isku sheegay wuxuuna anaa gaari idin soo diraayo dhagtiisa dhir badan ay tiri marka warkay ii sheegaysa ii laabku ka soo baxayba isku miday noqotay hay faa'iisa ii warran ma fiican tahay xaaladaada ka warran hay darabka si fiican miday la soo dhaqmay ha darab la u diray moogta xabiibtii ha walaahi waa ku sugtay sababta alaabtan laba moote noqon lahayd idii habartana moote inay soo raaceen noqon lahayd sababta ana digsiyaal waaweyn oo sabta lagu kariyo ma qabin digsiyaalkana ayagaa soo qaadayeen waxay tiri habeenkii meeshii baran fiifiiq lagu galay ee nimankii libka qalay noo imaadeen sheekadeena meeshii ka bilaabatay aniga waxaa la yidhaa marka ee nimanka ayaga dhameystirnaay waxaan oo fiifiiqanayaan iska seexo iska soo indhigidiso abuu hiilo ma basoo jiifanin faa'isa banaanka la fadhiistay shaki uguma jirino dhag weyna ahayo isma lahayn faa'isiye ninkan ayaa xiriir ka dhexeeya walaahi xiriir meesha ugu dambeysay ayaaba ka dhexeeyo daar salaam aad degana xamar wax ka dhacayane warka mahay hooyaday macaana waa ila joogtaa oo anaa heesto waxay tiri waagiyaa baryay sida caadada aheed subax hore la imaanayay wadaadadii waa imaadeen faaraha qurac la ahaayeenay tiri deriskii xaafadan udhu waxaan geyn karnaa geyne quraacdiiyaa la kala tuurtay waxay tiri alxamdulilah qur-aankiiana la saaray ee faa'isi xitaa dhinac kasoo fadhiistaa la ay habrirteeda asaalee saaxiibadaa wasaasu u yeela asaa qur-aankiina la saaray kabacdi waa la kala tagay alaabtii i wixiyaa laga kala arooriyay gurigiyaa la ii dhaqo la ii nadiifiyay iidii habartiyadii tiri alaabtii ay keensadeen habeenka sadana way seexdeenay tiri alaabtay keensadeen ayaa subixii dambe haddana gaari irada loo soo istaajiyay waa lagu qaaday saaxiib jirta oo nafteeda ii huraysa ana nafteeda usoo huri jiray ayaan leeyahay waa ka sheekayaa faa'isa saaxiibba ahaan jirnay iskoolkaasa isla dhigan jirnay qof wanaagsan waa ilaahay guur qeyr qabaha u sahlo gabadhan guurkiya ka xumaaday ma ogtahay guuray ku degto wiilkaas ee dadee dhashay ilmahaas ka dhalay nin xunoo ku noqday hadda ninkii qudbisiraysata hadda dhow ee cudadii ka baxday nin xunoo ku noqday way helay hu dhahay naagtaas quruxda badanoo qalanjada ahoo ilmaha inay dhashayba aan loo mulaynin kuyi oo jirkeeda kala jarjaran ya way helay mininay weyney malihiyay tiri naagta jirkeeda maxaa ku tusiyey inay qalajo taasaa ku ogaatay jirkeeda ma xisaabinaysa intaasba maba lihi ya waa lais qudbisiraasta aba qudbisiraa laisku qabaa ya faa'iso hooyadeed xamari dhinac ka joogtaa afka loo buuxiyey waxaa la yiri ninkaa ninkii heblaayo waaye ha sheegin hana maqlin afkaaga cisho adiga afkaaga hee cisho gabadhaadana anaa kuu qabo taasan anaa ku qabee adi maxaa kaa galay ilaahuma habeenka saq dhex taas u hoydo taas inaan habeenka soo dhixin seesaba u shakirine intay isku shoogto ilmihii ee intay la cararta maraykanka iga geyso ee xaggana ku heenweyso ee shoog ibalaayi stress ee isku buu ku dhacoba istani waayahay haddaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabeynaya la soc qaybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.